مدحوينها صوماليا حسن شيخ محمود أيها هضلي شن إيو صدن جير إن كبضن إنتي أي وضقالين مدحوين بيحي رئيس الوسائل أبي أحمد هشيسك أبي إن مدي حالي هايدنا وحاو وعد كماري مركة ليه إنانو هشيسك صومالي لان إيو يتوب يسور تقلي حسن شيخ محمود أيها هذا الكيس أموغضا مدمعنا بيلاي أو لقاها شعبك كبطي مددها لبضا بلوضا hanjabaado iyo cagajuglayno aan waxba isku bedelaynin iyo dalal shisheeye oo lala galo heshiisyo aan la iska hubin waa talaabooyinka sida maalinlaha ay u qaadaysay xukuumadda ka dhisan magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya hadaba maxay yihiin saddexda qodob ee u horseeday guuldarada Soomaaliya kuwaasi oo uu keenay heshiiska Soomaaliland iyo Ethiopia warbixinteenna ayaynu ku falqeynayna bishii koobaad koowdeedii 2024 madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaare Abi Axmed ayaa waxa ay wada galeen heshiis taariikhi ah kaasi oo ay isku weydaarsanayaan aqoonsi caalami ah iyo fariisin kara ah oo ku yaala xeebaha Soomaaliland maalmo yar oo ka horna waxa dhacay shir magaalada Jabuuti oo lagu wada hadalsiinayay wafdi ka socda Soomaaliland iyo Soomaaliya kaasi oo ila wareediyada qaarkood ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya lagaga saxeexay Soomaaliland iyo Soomaaliya inay ahaayeen laba dowladood oo kala madax bannaan. Warka Addis Ababa xilligaasi ka soo baxay oo dhulgariir ku noqday madaxdii fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qaadeen tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aan ka fiirsi lahayn kuwaasi oo isdaba joog ah. Ayaa inuu rajo ku qabeen inay soo hortaagayaan heshiiskan taariikhiga ahaa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia. madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu bilaabay tabliiq siyaasi ah oo uu ku kala bixiyay wadamo Afrika, Yurub iyo Aasiya ku yaal kuwaasi oo dhamaantood ka codsanayay taakulo iyo taageero oo Itoobiya kaga hortago si heshiiskaasi uu isu hortaago hase yeeshee Xasan Sheikh Maxamuud ilaa wareedyo hoose oo xilligaasi laga helayay ayaa waxa ay sheegayaan inuu dhamaanba safaradaasi kala soo noqday wajigabax siyaasadeed oo aanu ka filanaynin dowladaha badigooda ayaa ugu jawaabayay Soomaalida oo midaysan ayuun baanu anagu iskarab taagi karnaa hase yeeshee Soomaaliland maadaama oo ay heshiiskan saxeexday raallina ay ku yihiin ma awoodno inaanu ku muujino tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aanu isku garab taagayno waddanka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa gaaray xataa masaajidka inuu khudbadda Jimcaha kaga hadlo heshiiska dowladda Ethiopia iyo Soomaaliland iyadoo oo 35 jeer in ka badan uu ka hadlay xiisadda tan cagajuglayn iyo sida oo kale hanjabaado joogto ah isagoo u diraya marar badanna waxa uu wacad ku maray in aanu dhacaynin heshiiskaasi suurtagal ahayn haddii aan isaga la soo marin hase yeeshee tallaabooyinka diblomaasiyiinta waddanka Soomaaliya ay qaadayeen ayaa maalinba maalinta ay ka dambeyso fashil siyaasadeed la kulmay ugu dambeyntiina waxa ay galeen heshiis aan ka fiirsi lahayn kaasi oo ay Soomaaliya mustaqbalka ka qoomamayn doonto waana heshiiska ay ku siiyeen waddanka Turkiga badda Soomaaliya oo dhan tallaabadaasi diblomaasiyadeed ayaa ahayd mid la yaab ah wax dhibaanadii ansixinayay heshiiska kan ayaan arkinin qaabka uu qoran yahay iyo waxa lagu heshiiyay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay xildhibaanada inuu isagu akhriyay oo og yahay in aanu waddanka waxba u dhimaynin hase yeeshee isaga ujeedkiisa ayaa ahaa sidii uu Soomaaliland ugu xumayn lahaa tallaabadaasina waxa ay kala kulmeen fashil siyaasadeed oo weyn oo waddankii heshiiska duuduubka loogu ansixiyay ayaa soo hadlay wax yar uun kadib waxana uu sheegay in dowladda Ethiopia heshiis taariikhi ah oo iskaashi uu ka dhaxayo sidoo kale heshiiska ay Muqdisho la galeenna uu ku kooban yahay burcad badeed ah inay ka ilaaliyaan xibadaha Soomaaliya heshiisyo hubsiima la'aan lagu galo iyo hanjabaad aan waxba bedelayn waa laba qodob oo ay Soomaaliya caan ku noqotay intii heshiiskani uu jiray halka qodobka saddexaadna uu yahay fashilka ay kala kulmeen diriirta diblomaasiyadeed ee arrimaha dibadda taasi oo ay uga soo horjeedeen heshiiska madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed